أنا لكن درت عندي عن صاري أو عندي عن كواركي منك يقدم بيو حبض لو قلت فيه أو دتك أو مشى صور كل فتين يركلو ورديها أو أصينا لون تحبض وقد عادي أو دنتي هذا أنت أصلا أركي إيه المرك عن لامي عن كورنا وحان كواركي لبنان أو مشى تعال أو رفنا يقول لك كبر هلا جو مرك أسمير كي أنا وادر سومي مرك عن كبر هلا أنا معلم مشى ديجي وحصل أركي وعر والله كبوني waxaan arkaa aniga oo dushayda nin dhabarkii dambe socday oo dirishada la soo booday inay xabad inta ku dhacday oo leeyahay iqaad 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 way way imaneysa sababtoo ah ciidamanka amaanka sugayay markuu qaraxa dhacayay waxay ahaayeen ciidamada iska fadha aan hata u diyaar garaysneen inuu cadaw u soo galay jibi xaal ay wafiina markii hore before after call way abal wafiina gaal dambana cabsi cabsi wax sadareen waatahay in daawadiyaal waxaan ku sugnahay xeebta liido oo ah halka xalay weerarka culus uu ka dhacay ay ku dhinteen dhalinyaro aad u tiro badan kuwaasi oo halkaan ku cabeenayay saacado ka hor halkaan waa ay xirneed oo ciidamada amaanka ayaa gabi ahaan xiray wadooyinka soo gala xeebtan liido dhamaan warbaahinta ku sugnaa agagaarka xeebta liido ayaa haatan soo galay weli waxaa dareemaysaa in ay joogaan aaga xeebta liido ciidamada amaanka noocidooda kala duwan sida arkaysaan weli amniga waxa uu gacanta ugu jiraa ciidamada amaanka kuwaasi oo isku dayaya in ay xaqiijiyaan loomana ogola in ay dadweynaha u gudbaan aaga waxyeelada ka dhacday balse xeebta liido waxay u muuqataa weli in ay tahay meel aan la isugu gudbi karin maadaama ciidamada amaanka ay aad u soo buuxdhaafiyeen dadweyne aad u tiro badan kuwaasi oo baadigoob ugu jiro raq iyo ruux eheladooda ayaa weli ku sugan xeebta liido halka aan ka joogno sidaad arkaysaan dadweyne aad u tiro badan ayaa hadda soo galaya inkastoo aanan loo ogoleynin ee ciidamada ammaanka ay diidan yihiin dadkana ay ku amrayaan in ay ka sigtaan agagaarka xeebta liido weli ma jirto tiro rasmi ah oo la isku raacay waxyeelada dadka shacabka ka soo gaartay balse tirada dhimashada ayaa lagu qiyaasayaa in ay kor u dhaafi karto ilaa iyo 50 dhalinyaro ah waxaa la meeshan ka dhacay waa wax aad iyo aad looga xumaada waxaana ka dhigay dad arxan laabayaal ah oo aan baarnaxa aan lahayn oo u tureynay dadkooda shacabka aniga waxaan dhihi lahay dadkaas anaka waxaana dhalinyaro dil soo korayo dal islaameeda inta tagnaan ka soo carnaa dhibaato uga soo carnaa dalkeenna hooyaan u maanaa inaan ku gambanno kuna noolaano asagaana nolol ka raadinaa inkastoo xataa aan nolol ahayn oo shaqo aan lahayn wax walba ay lahayn waxaan dhihi lahay dadkaas inay nagala wareegaan annaka meesha aan ku noolnaa shacabka aan ku badanno ee aan farxad aan ka raadinno ee aan isku mashquulino sida badda liidoo kale aan niyaddeenna ku sasabno markaan xaafadda ku soo buuqno inta nooga daba yimaadiin nagula soo dhuuntaan qaraxa waxaan dhihi lahay waxaad tihiin dad soomaaliyeed oo muslim ah boqolkiiba boqol dad shisheeye nooga yimid ma ahidiin haddii dad shisheeye wax idin sii hayaan waa dareemi karaa waa idin sii hayaanba laakiin waxaa nacasnima inaad dhalinyaro walaalihiina inaad iyo wax u soo qaadatiin aad u duugtiin anukoo iska ogeyn oo iska damaashaadeenoo fiidiyo iska duubeyn oo iska damaashaadeenoo waddankeena ku raaxaysanno sida kubadda iyo sida waxaan ku dhahay fiidiyoyaasha iska baashaaleyno waxyaabahaas anukoo sameynan inaad nagula soo dhiibmatiin qarax wallahi xala waxay dhaceen abaaraha afar saac markay tahay qarax weyn dhacay kabacdina taalantaal waxaa dhacay xabada taalantaaliya waa lagu baaba'ay meesha dhimasho iyo dhaawac badanaa ka dhacay maanta waxaa raadi aad xataa waxaad dareemaysiin oo ku jiro dad ayaga mar dhow aqal galay oo nolosha mustaqbalka sugayay waxay dhalaan inay arkaan soo wax garta mawallahi waxaan arkay meydu fara badan hooyooyin badana meesha ku cabaaday xalay wax badanaa la daadshay isbitaaladay jiraan waxaa looga baahayaa tirada cadadkaas iyo dhaawacaas iyo dhimashadaas xukuumadda dalka inay soo xaqiijiso inta cadad ay leeg waay waa imaaneysaa sababtoo ah ciidamanka ammaanka sugayay markuu qaraxa dhacayay waxay ahaayeen ciidamo iska fadha aan xataa u diyaar garaysneen inuu cadow u soo galay xataa uma furneen ammaanka maxaa laga yaabaa sababtoo ah markay maqleen inay soo baraarugeen jugta waa iska furayaan sababtoo meesha meel lagaa jira meesha shacabka kugu soo ordo kii shacab xataa ayaga magageli ka soo doontay waxay u malayaan cadowgii u soo cararay waa tooganayaan sababtoo naftooday la cabsanayaan soo wax garta ma marka waxaan dhihi lahaa ciidamada ammaanka xataa waa ku jiraan sababtoo ah xabadaha naftigooda ma yaqaaniin anigoo ciidan aan riday ee ninka shacabka ka leexo ee ninka cashaa dhibka wado cashaa dhagar qabaha ku dhac ma yaqaaniin xabadaha meel walba iska aada aniga waxaan arkay saaxib dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumar iskugu jira ee dhaawacyo fara badan gaadan qobol mooteela lagula cararay meesha xataa waxaa ka soo daahay xoogaa amniga gargaarka degdega oo dowladda looga baahnay xataa waa soo daaday sababtoo ah iyaga naftigooda kuma soo dhiirigelin sababtoo ah jug fara badanaa socota markaas abaara waxaan u maraynaa adi saddex saac bar inay aheeday iyo ilaa afar saac inta u dhexayso maqaaxidan soo galay aniga wiil saaxibkay ah igu waca meesha waxaa yidhi iimaaw caawa maadaama habeen hore aadna ii imaanin sidii aan u imiday
شاي عند البني شاي مرك عند البني كوب شاي أنا وساس وهاي عبايو وهاف إمرأة هالمرة حنك ورا هنا قرح ودنك دربي جبيشو ليد حاجة إذا مش أو بده حبتها إنه يعني قف أو نفتيسة يعني بمي أو مدي أو مسلم كاو مجو كوهلا جاي هالمرة حنك ورا هنا قرح جوكتها وحنو ملينا عنيا تقريبا شنتي لابي مجرين مشى شنتي لابي مجرين مرك قرح مرك ودعي دربي جيحو عن وسود ما أنا جواك العرني دريشد أو مشكو تعلان كبوني كده معانا سمعنا دربي دار أو ليد سي فود كده جن أيام كبوني وحنا أركانية أو دشي دنين إذا بركي دم بصعري أو دريشد يقول سو بودي أنا حبيت أن تقول على أولياء إقاد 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 أنا هنا دنا فان لعرلاي وان قادي وعي وان هيلي وعي وحنا كلو أركي وحنا كلو أركي ويل أو أصلا إلى هذا كم ده ليد سي فود oo dhankan dhunta xabada ku dhacday oo saas u fadhiyo waxa la igu yiri markii dambe inuu dhintay oo waqti dambe aadanaan dadkii aan wareystay hata aan telefoonkayga meesha ayaan uga tagay ilaa hadda telefoonkayga uu iga maqan yahay dadkii way u wareereen xal dhan waa la raadinayay waa la baafinayay marka alxamdulillaah ani hadda waa caafimaad qabaa laakiin ummad muslimiinta oo meesha ku laatay dumar iyo rag iyo caruur intaba ay ku baabeen ayagoon waxba galabsanin dadku jimcay ahayday فصح الله هاي تتشق هذه مهينين يعني إن لو مش لير يحبان لوي ماذا مش لير لسقاطه مركو عن لا إن لله وإنا إليه راجعون مصيبة مش أسكت عادي أدوين هذا ويقر هذا قدرت لكن وحان خربنا لا ما أمنيك إن يعني تتك سوق لا أي باران مش وحوا يدير بيادة وحلو سمي الباب لو سمي ليه ما رب الله ما قالوا وتيرا دتك ولا بارا مركو عن دتك براروجينا يعني لا ما أمني وحنا براروجينا دتك الباب كليه ده سيفوت كسوق لا يو إن لبارو يعني إن كسوق يروح قرائن وحلو بعين يعني تحدر دارا ده إن يسميان عيد كأمني وأكو مسين يعني كنا قرمة كيوسو سميان مرك إنت ساين له والله قياسان أدي وبن يسبت دتك مش أقر حكر دعي وعمل أد لو استعكسين هاي هو الله في أحوال السمياء بسيني أحوال قدر دارا dadkii yani oo lamaana isjecel iyo waxba la waxay meesha yani meesha la isagsay meesha ugu badan ee ahay taqriiban waxa la sidii kara meeshaas inay 40 iyo wax ka badan ay ku dhinteen ana laakiin nadarta waxaan indhiga aan saaray oo indhiga aan ku arkay ninkii iga dambeeyay xabad lagu dhiftay oo dadka oo meesha soo weerar ay ku dhifteen iyo yar kale waardiyaha oo asagana dhunta xabad ugu dhacday oo dhintay hadda intaas aan arkay iyo markii aan laamiga aan kornana waxaan ku arkay laba nin oo meesha taalo oo rafanayso oo halay qaaday dhays halay caawiyay dhays waa dadkii kasoo cararay meesha maxaa maray kartaa marka dadkii xeebta joogay meesha istaagsanaa inay ku dhamaadeen marka in kasoo ay qadirta ay qoran tahay waxa waa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un markii xalay anoo daanga duwaa meesha iska joogo dad daanga duwaa saxaab daanga duwaa anigoo meesha iska joogo iska bashaal iska bagaaxay jugleen kabar helay gow markaas miirkay anaa waa waa darsoomay markii waxaan kabar helay anoo macallin meesha dhigi waxa soo arkay waa carar wallaani taasa meesha ka wareelaani waxa ilaawi karmo waxa sala wax oo maxaa la nolosheeda taa khayr gelinay waay wax oo dhibaato dhibaato leedahay waay walaal Soomaaliyeed oo baabaayeen indhee ku arkay waxaan ka qabo kirimaano dhibaato dhibaato leedahay waxa kamid maxaa la lugooda gacan gooda dhawr gooda wax ay wax faaf wax yaala aku xiiq jirna arkaani oo maxaa la dhibaato leedahay jibi xaalay wa ficnaa markii hore before after kale waay awl wa ficnaa gaal dambana cabsi iyo wax sadareen